TV-ga caalamiga Star ayaa u kuur galay xaaladda ay ku sugan yihiin bishan Ramadaan dadkii ay soo barakacisay abaartii saameysay gobollada bariga Soomaaliland ee kaamoonka ka sameystay hareeraha magaalada Burco. Dadkaasi xoolahoodii ay ka laysay abaartaasi ayaa waxay noo sheegeen inaanay haysan waxay cunaan iyo waxay cabbaan toona, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkaas barakacayaasha ayaa baaqay la dhaana u dirsaday xukuumadda Soomaaliland iyo cid kasta wax ku tari karta dadkaasi baahan. Miyiga ka soo barakacay waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xooluhu ay ka baxeen. Way dir xumaysan yihiin, hoy ma haystaan, caafimaad ma haystaan, cunto ma haystaan, biyo ma haystaan, waxay dhacanta ay ka galaan ma haystaan. Marka darxumada ayay ku sugan yihiin xukuumaddan Soomaalilandna halkan wax ka yimi oo dhex maray ama taakulo iyo tacaawi u geystay ma jiro. Barasaaka gobolka intagu dheer waan u tagnay, haddaan nahay odayaasha halka kan jooga waan u tagnay, afladaado iyo afxumo aan mas-uuliyad ahayn oo mas-uuliyaddu hayo aan ahayn ayaanu kala kulannay. Sideetan shil baan ahay, waxaa dadka aad iyo aad loogu soo gurmado, degdeg ah loogu soo gurmado. Falasaafka aad baa looga cabanayaa, inta falasaafka iyo burcaba aad baa looga cabanayaa dadka sooga madaxda ah. Dadkana waa dhex taaganahay, imika been la sheegi maayo, waana soomanahay. Waxaan leeyahay neef xoolaad kuma arko meesha, dad unbaa tuman, dad unbaa tuman. Dadku waa dad baahiyeysan oo xoolihii ka baxeen hoygii, waxaanu kaga nimi halkii hayinku fadhiistay. Awoodda iyadana waad aragtaa, darsiiga oo buka baa ku jira, agooma aan mas-uul lahayn baa ku jira, dad aan adduun ku harin baanu nahay. Dowladda iyo Ilaah iyo hay-adaha samafalka ayaanu soo fool saaray, Ilaahayna waa u jeednaa, harana waa ugu jeednaa, haddana waa ugu jeednaa. Maanta way cayroobeen dadkii reer miyiga, xoolihiisii wuu waayey, markii uu waayeyna cidluu istubay, markii uu istubayna wixii dowlad iyo islaam iyo waxay ula hadlaanba iyo shicibaga dadkii gacalkooda iyo walaalahooday ku soo irkadeen way u yimaadeen. Xagga baahida ka jirtana maanta halkan aanu maanta joogno, dadkii aanu la cabanay barasaabadii dowladayadii waxay yidhaahaan dumarka halkaa isugu tagay ahabraha ee maatada waxaanu gelinaynaa, cagaf baanu gelinaynaa, wax nagu garana maaha, wax dowladayada naga qabtana maaha. Waxa weeyaan maanta waxaanu qabnaa, maanta waxaanu qabnaa haraad baanu qabnaa, gaajaanu qabnaa, maxaan idhahay dabayl baanu qabnaa, bacad baanu qabnaa. Dadkan waa dad aad u jilicsan, sidaa arkaysaan waa dadka endabiiga ah ee masaakiinta ah. Waxay wadaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan, hal biyuun bay haystaan. Biyahana CRU ayaa u keentay biyaha shalayto, laakiin wax kale oo gargaar ay qabaan ma jirto. Waxaan u baahanahay gurmad degdeg ah oo madaxweynaha iyo wixii maamulkiisa iyo wixii ummadda islaamkiiba ay noogu yimaadeen oo haadu noogu yimaadeen oo nala soo gaalan bakti baanu lahay umulaanu hayna. Waynu ku umulay oo waynu ku dhalay oo waynu ku dhaqtar weyne oo waynu ku meel weyne oo meel aanu degna ma hayno. Haddana meel aanu degna ma hayno, dulsaar baanu nahay, dulsaar, ummad baanu ku dulsaarnahay. Waa waxa weeye dadkii xooluhu ka baxeen abaartu waxyeelaysay naafoobay weeye dadka arkaysaan waa heer miyigii. Hay-adaha caalamiga madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Seelaayo dhammaan waxaan ku codsanaynaa gurmad degdeg dadkaa inay soo diraan si degdeg ah. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.